كلنك برلمانك بان أفريقيا أو كالفدي جلبات عادية ee برلمانك اللي حات أو لغو قبطي حرنتي سمجالة جوهانسبيك أي واحد أو جهرين فري مدحوينها ودن ككوموروس يوم مدحوينها دلك كينيا أو كقب جل كلن جارة أو لغو قاد لي إسبدل كعمل هذا. My name is Abdi Samatar. I'm a member of the Somali Parliament, and I would like to endorse what the civil society groups have talked about here. If we can blame them for not being in our meetings, then they can blame us for them. For us not being in their meetings. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga midka ah baarlamaanka Baan Afrika oo ay ku mideysan yihiin wadamada midowga Afrika ayaa ka warbixiyay kulankan labaad ee baarlamaanka lixaad ee Baan Afrika uga qabsoomay xaruntiisa magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Halkaan waxa u joognaa baarlamaanka lixaad ee kulankiisa labaad ee Baan Afrika baarlamaantiga oo halkaan nooga furmay oo noo furay madaxweynaha hadda maartay ku fadhiya kursiga gudoonka ee midowga Afrika ee waxa jira waxyaabaha looga hadlay sanadkan waxa kamida een cimilada oo kaleeto een oo iyadana uu daah furay madaxweynaha Kenya een oo halkan ka jeediyay runtii qodobad maartay wax badan taabanaysa oo ku xisay dalkeena xataa iyo qaabka maartay afrikaanku isugu tashan karaan waxa noo furmay sida caadi ahayd baarlamaanka inta baarlamaanka uu socday qodobada laga hadlay waxa kamid aha sidee afrika u hilay dhaqaale isku filan sidoo kale waxa looga iyo laftirkeena socota dabaldegii lixdan guuradii midowga afrika sidoo kale intii uu shirarkaas ay socdeen waxa isna si booqashaan ugu imiday si uu u qeexo ama uu si uu tafatirsan uga sheekeyo cimilada madaxweynaha ee Kenya William Ruto wali roogne koynay baarlamaanka afrika sidoo kale baan ku wajigaynaa waa baarlamaanka lixaad kalfadhigii lamaad iyo koonya biyaajiran tan koreyta maana automation tii bilay hadda furmay may marka saadiraadii waliilku hadalay ajandiyal weyn oo ku mid ahayn isbeddelka cimilada adduunka iyo nabadgelyada iyo sukuuradka iyo wali kale ku hadalayeen isdhexgalka oo runtii ganacsiga Afrika waxaan u nimid anagoo ah baarlamaan xildhibaanadii Soomaaliya ku matalay baarlamaanka Afrika inaan ka qayb galno shirki caadiga ahay dhaca sanadkiiba laba mar oo looga hadlayay arrimaha baarlamaanka baarlamaankani waa baarlamaanka lixaad kalfadhigiisii labaad ayaanu ku jirnaa baarlamaanka Afrika waxaa la aasaasay 2004 waxaana loo aasaasay sidii uu u fududeyn lahaa shuruucda ay u baahan tahay isu taga midowga Afrika in looga shaqeeyo kulanka baarlamaanka Afrika ee bishan May 2023 ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin halku dhiga sanadkan ee midowga Afrika ee ah dardargelinta hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaarada Afrika isbeddelka cimilada waxbarashada socdaalka dhaqaalaha iyo amniga waxaana si gaar ah looga hadlay dagaalada iyo isku horimaadyada ka socda qaar ka mid ah wadamada Afrika Mahad Maxamed Sheekh Universal TV Johannesburg Come for Africa.